الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وبعد، اولا الهي بمحادثك الله تبارك وتعالى وحان امهد لنا يا بعض الصحافه ان يرى الصوماليات وحقيقيا مركز الديار واه ان النظام كدولي اه شعب كو غارسيان يبش عالم كانتبا وسيده هبون او ادك او ناكسان oo ka qayb qaato geedi socodka dowladnimo. Intaas markaan kasoo gudbo, sida aad ogtihiin, howlgal baa socdo ka socdo xaqiiqiyan ay ciidamadu ka wadaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo ee Nawaaxigeeda, taasoo ah howlgal ku saabsan dib u hagaajinta ciidamada iyo la dagaalanka cadowga iyo fikriyada qaldan. Fikriga qaldan ama qalloocan. Ayadoo horay 27-kii bisha, aad fahmi kartaan awaamirtii ka soo baxday wasaaradda amniga, ficiladii ciidamadu fuliyeen oo sameeyeen oo xaqiiqiyan ahaa mid loo baahnaa shaqadaas ayada ah, taasoo ah mid aan joogsanaynin ee socon doonto haddii Alle idmo ilaa yoolka aan doonayno ama aan u baahanahay aan gaarno biidhnillaahi tacaala. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku nool deegaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland inay la shaqeeyaan ciidamada wiilashoodii ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ah ee xaqiiqiyan u taagan inay sharaftooda iyo dowladnimadooda ay ilaaliyaan naftooda iyo maalkooda intaba lana dirirahaya cadowga dhabta ee khawaarijta ah, argagixisada ah ee dadka Soomaaliyeed naf iyo maalba banaystay oo jid iyo jahlaawayaasha ah la dirirahayo inay gacan siiyaan. Xaqiiqiyan shacabka horey u gacan siinayeen arintaas oo ciidamada oo la shaqeynayeen oo ku ammaanaynaa shacabkayaga, waana uga mahadcelinaynaa sida ay wiilashooda ay u fahmayaan inay ayaga u shaqeynayaan oo caamiliin ay u yihiin. Sidoo kale la dagaalanka cadowga dhalinyaradu ciidankayagu ay fahmayaan oo cadowga aan leenahay oo dalka xaqiiqiyan Soomaaliya ka jira ah cadowgaas argagixisada ah markii laga soo tago, waxay kaloo ciidamadu abran yihiin inay la diriraan wax kasta oo nidaam diid ah, wax kasta oo nidaam diid ah oo nabadda iyo xasiloonida deegaanka ka jirto inay qaadaan diyaar u ah ama doonaya ama ku fikiray. Taas aan dhihi karno xaqiiqiyan waa cadow istusiyay aragti aana suurtagelinin. Waxaan isleeyahay aragtidaas aan suurtagelinin oo aan ku tilmaami karno xaqiiqiyan cadow aan dhihi karno maskaxdiisu ma qaybsamin sida ay wax u doonayaan ama wax u rabaan. Dhinaca kale marka la eego, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo siyaasi ah, shacabka Soomaaliyeed, ciidamada dalkan waxay nagu deeqdaan nabad iyo kala dambeyn iyo wanaag, iyo qof kasta inuu raadiyo ee dalka sharaftiisa in la soo celiyo, qofna uusan ka raadinin meel aysan waxba uga suurtagelinin. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo Jubbaland waxay leedahay ciidan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo xaqiiqiyan fahmahayo mabda'a iyo hadafka ay quriga u qaateen oo asal u yahay inay dalka Soomaaliyeed kusoo dabaalaan, inay dalka Soomaaliyeed kusoo dabaalaan dowladnimo iyo deegaanka Jubbaland, lana diriraan cadowga dhabta ah oo dalka ka jira oo argagixisada ah oo khawaarijta ah. Calaamadii fikriga ay dhalinyaradaas hubka u qaadeen oo ay fahmahayaan waxa weeyaan dowladnimo Soomaaliyeed iyo kala dambeyn iyo sharaftii Soomaaliya ay beesha caalamka ku dhex lahayd oo lasoo nooleeyo dib la soo celiyo, iyo cadowga ay leeyihiin oo ay yaqaanaan oo argagixisada khawaarijta ah. Haddii uu soo galo meesha cadow doqon, waxaan ku tilmaami karno ama qof ay ka ma'maatay oo aqliyan iyo maskaxiyan doonayo dadka Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool waxa ay haystaan oo wanaagga ah, dowladnimada ah, kala dambeynta ah, amniga ah, in uu khalkhal geliyana waxay u aqoonsan karaan cadow doqon ay la diriraan ilaa lagu soo celiyo wadada saxda ah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay kula shaqeeyaan oo deegaanka ku nool Jubbaland
inay kula shaqeeyaan ciidamada iyo wasaaradda amniga ilaalinta qaranimo iyo la dagaalanka fikriga qalloocan iyo cadowga intaba inay ku gacansiiyaan. waxaan kaloo shacabkayaga ayada nafteeda ka codsanaynaa biidin ilaahi tacaala howlgallada xilliga ciidamadu ku jiraan. shacabku waa shacab nabadeed, jubbaland inta badan wax kama dhacaan xilliga ciidamadu howlgalka ku jiraan. goobaha ay howlgalka ka socdaan shacabku inuusan soo aadin oo uusan ku soo yaacin, oo tusaale ahaan aysan dhicin dabkii uu muumin munaafiq shido muumin baa ku gubta, oo shaqsi dhagarqaba ah ama dhibaato dadkan u wado oo la raadinayo uusan qof wanaagsan oo shacabkayaga ah aysan dhib ku gaarin. taasna waxaan rabnaa shacabka soomaaliyeed inay sistamkaas sameeyaan. ciidamada iyadu ciidankan ugu talagalnay howlgalka oon ka soo saarnay saddexda ciidan ee amniga magaalada hayay oo ah ciidanka ilaalada madaxtooyada, ciidanka buliiska ah, iyo ciidanka nabadsugidda. saddexdaas ciidan bay ka kooban yihiin ciidanka howlgalka ee shaqada wado. waxaan rabnaa ragga shaqada loo idmaday ninaan ahayn oo askari ah kama qayb qaadan kara howlgalkaas. haddii uu la kulmo saacaddaas ayada operation socdo, wuxuu kala mid noqonayaa dadka shacabka ah, sida isku buuseen iyo dhinacay dadka shacabka u leexdeen buu u leexanayaa. hadday dhacdo askari inuu soo dhexgala ciidankaas aanan ka mid ahayn, halkuu taagan yahayba asaga naftiisa operationka lagula fulinayaa, qorigii iyo booshkii iyo diriskoodaa laga qaadayaa. haddii aan leedno dadka dhaqan celinta lagu sameynayaana lagu darayaa. intaas markaan kasoo gudbo shalay arrintii dhacday oo xalay uu ka hadlay taliyaha ciidanka booliska, xaqiiqiyan wuu asiibay, si wanaagsan buu uga hadlay siday wax u dhaceen, falka siduu u bilowday, raxmatullaahi calayhi ninka odayga ahaa oo nabadoonka ahaa oo nimankaas dileen, iyo siday wax u dhaceen taliyaha booliska qaybtaa ka hadlay. waxaa ka dambeeyey in aan u yeernay maxkamadda ciidanka oo dadkii maxaabiista ahaa oo falkaas ka dambeeyey oo ciidamadu ay soo qabteen ay hadda yihiin sharci sugayaal, oo maxkamadda ciidan kiiskaas ay la wareegtay. oo wixii aan ka sugaynaa ay tahay ama shacabka Soomaaliyeed ay dhageystaan ama dowladda u yimaado go'aanka maxkamadda ay ka qaadato nimankaas hadba darajada dembigooda uu la kala egyahay. askari kasto ama shaqsi kasto oo fal dembiyeed ku dhex sameeyana waxaan marinaynaa waddadii shalay ay mareen. intaas ayada raggaas ayaka ahaa oo nabadoonka dilay, xaqiiqiyan waddadii la qaadsiiyey mari doonaan haddii aan la idmo, oo ah in sida ugu habboon ama waddada ugu wanaagsan oo qofku wixii aragti iyo hami uu istusiyeyna loogu beenteeyo, isla markaasna sharciga loogu dhaweeyo haddii aan la idmo. aad iyo aad baa u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. madaxweyne wasiir abaa kale ayaa waxaa rumaynaa waxaa la sameeyey ciidamada isku dhafan sidaa sheegtay, maxaa ciidamada ku socdaya xilliga in la sameeyo iyadoo la ognahay inay ciidamadaasi ay iyagoo kala duwan ee horay ay u shaqeynayeen. aad iyo aad baa u mahadsan tahay. ciidamadaas in xilligan la sameeyo waxaa sababtay baahiyo soo baxday oo xaqiiqiyan ah in ay ciidamada ay ka kala tirsanaayeen ay kasoo dhexbaxeen ama ciidanka militariga Soomaaliyeed intaba shaqsiyaad aan nidaamka ciidannimo u hoggaansanayn. marka maadaama ciidamadaydu ay qaybo kala duwan ay leeyihiin, in si wadajir ah ay uga wada howlgalaan, ay aan la dhihin nin urur hebel ama ciidan hebel ka tirsanaaba bay booliska sidaan yeeleen ama nabadsugidda saan yeeshay aan la dhihin. labaas ciidan baa gudaha ka shaqeynaysa, ilaalada madaxtooyada waxay ku ekeen madaxtooyada. marka baahida waxaa keentay shaqsiyaad ciidamada ay ka tirsanaayeen iyo nidaamka ay qoriga u qaateen hilmaamay oo u soo jeestay nidaam aan hadda diyaar u ahayn dowlad goboleed ahaan. aad baa umahadsantay adeer. arrintaas waxaan filayaa shalay awaamirta aan bixinay qayb ka ahayd ciidanka militariga Soomaaliya ee ciidanka dowlad goboleedku, laba wiil oo isla dhalatay baa labada ciidan ka kala mid ah. hadafkii mabda ay leeyihiinna waxaa weeyaan dowladnimo Soomaaliyeed, cadowgooduna waa shabaab. shaqadii qoriga loogu talagalay askarigii la soo dabamaro wuxuu la sharci yahay midka dowlad goboleedka.